ahaan waxay nagu soo yarno noqonayay qoladii mucaaradka oo xisbigooda nagu horeeyo iyagoo cod gabili ka doonaya laakiin waxaan sidhi malaha waxay loobeen masiibo guddoomiye cabdiraxmaan cifo 2017kii dee guddoomiye waa kii yidhi dad intay baa codeeyay gabili waxa kaloo jiray xisbiga wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kun oo codka reer gabli ku jiraa markay qabsadeen waa tii la kansel gareeyey dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa saad la socotay 2017kii madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd 40,000 oo kamidi gabiliga ka tiri gabiliga weli waa kulmiye waana caddahay xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa wixii shalay aad codka ku haysateen gabli weli hadda uu jiraa waana kulmiye meel kalena marayso arrinka gobolnimada waxay iga horreeyey maayarka cabdiraxmaan waxaan leenahay haddaad danka leedahay maantaba dhiga baarlamanka aada haysta guddoomiyihii oo idinka haysta majoritigii laakiin biciidkaan dhibi doono hadday tahay hawshaada ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin dadka reer gabley way fahmayaan iyagaanan u daynayna horaana loo sheegay. shirkadda bordari waxay idiin keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban 1 kilo 50 kilo 10 kilo waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idiin dhow.